taliska howlgalka ku-meel gaarka ee nabad ilaalinta admis ayaa sheegay in diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo iyagu ay leeyihiin ay ku burburtay xerada bilidoogle ee gobolka shabeellada hoose bayaan ka soo baxay taliska admis waxaa lagu sheegay in diyaaradda burburtay ay ahayd mid ciidanka xoogga dalka ay ku sameynayeen tababar quseeya sida loo daadguraeyo dhaawacyada xiliyada dagaalka ay ku jiraan ciidanka bayaanka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in saddex ka mid ah kuw iyo toban qof oo saarnaa diyaaraddaasi ay dhinteen halka sideed kalena dhaawac uu ka soo gaaray shilkaasi diyaaradeed askartii ku dhaawacantay shilkaasi ayaa loo soo qaaday isbitaalada ku yaalla magaalada muqdisho si xaaladooda caafimaad logu dabiibo wakiilka midooda afrika ee soomaaliya ahna madaxa howlgalka admis maxamed al amiin ayaa uga tacsiiyiyey qoysaska askartii ku dhimatay shilka waxa uuna caafimaad deg dega ah u rajeeyey kuwii dhaawaca uu ka soo gaaray shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay bilodoogle bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu socdo baaritaan ku aadan waxa sababay in ay burburto diyaarad ay tababar ku sameynayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka xerada bildoogle oo qiyaas ahaan sagaashan iyo shan kilomitr waqooyi galbeed uga beegan magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa gacanta ku haya saraakiil ka socda milatariga maraykanka kuwaasi oo tababaro siiya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ilaaya hadda ma jira wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka soomaaliya ee ku aadan shilkaasi diyaaradeed ee uu khasaaraha ka soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka gaar ahaan danab beldoogle ayaa ka mid ah saldhigyada waaweyn oo ay gacanta ku hayso dowladda maraykanka waxaana tababaro joogto ah xilligan ay uga socdaan ciidamada milatariga gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee danab shilkan khasaaraha dheliyey ayaa kusoo beegmay xilli uu tababar u socday ciidamo ka tirsan kuwa danab oo loo tababarayay sida loo daadgurayo dhaawacyada xilliyada dagaalka uu socdo دولة امريكا كاي انت بضن صومالية كتا قيرتا دا قالك اللي قلت جراء لشباب وحانة دولة امريكا كاي شاكتا ان ايسيسو عن دوران تبا بردد جوكتا دا اهو ايسيان غدا مضى صومال دا كافي حجي محمد شابل تيفي مغدشو